kulankan oo gogoldhigiisa ay lahayd wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu xasuusanayay taariikhda badbaadiyihii kaydka wasaaradda General Cabdi Maxamed Samatar oo 15-kii bishan ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Wasiirro, xildhibaano, siyaasiyiin, generaallo, saraakiil ciidan iyo aqoonyahanno ayaa ka soo qayb galay kulanka oo isku jiray duco iyo dib u xusuusashada taariikhda General Cabdi Maxamed Samatar. Ugu horreyntii goobta waxaa ka hadlay xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Cali Nuur Haaji, waxaana ka sheekeyay taariikhda uu lahaa generaalka, isagoo sheegay in wasaaradda generaalka ay ugu magacdareyso macadka diblomaasiyadda. Generaalka oo wax weyn ka qabtay wasaaradda iyo muxuu ahaa una ah mid kaliya wasaarad ku koobanaan ahayn oo qaranka ah. Haddaad aragtaan wasaaraddan, waxaan filayaa haddaana khaldanayn waa resolution kaliya oo dawladdii markii uu dhacay dagaaladii sabkeeya ka haray oo ilaa ay hadda ay ku muxuu ahaa ay taa u yihiin u dhan yihiin dhismihii waagii la dhisay oo aan waxba muxuu ahaa isaga laga bilaqaysan. Waxa weeye waxay ku soo gaareen ilaalinta iyo muxuu ahaa isagii u dhabar adayga General Cabdi Maxamed Samatar. Waxaan ku darayaa kaliya taladii soo jeedisay kaliya ku-xigeenka Zakiya, qorshahaasna kama marnayn. Waxaan ku heshiinay oo aan ku wada hadalnay, u malaynayana in waqti dhowna uu dhammaystirmi doono in lagu magacaabo macadka hadda aan fadhinay oo halkaa ku yaalla. Dhinaca kale, qaar ka mid ah siyaasiyiintii iyo saraakiishii ka soo qayb gasha kulanka ayaa ku dheeraaday ka sheekeynta taariikhdii kaydhayihii wasaaradda arrimaha dibadda General Cabdi Maxamed Samatar, waxayna eebba uga baryeen in naxariistii janno uu ka waraabiyo marxuumka. Walaalkeena anaga ka buliis ahaan xataa wuxuu na soo xasuusiyey waajibaadkeeni oo qaran oo na saarnaa, uuna soo xasuusiyey in maxaan ku radaa badbaadiye qaran iyo badbaadiye hanti iyo maal in loo xilsaaray buliiska. Wuxuuna noo noqday xusuus iyo taariikh gaar u noogu tagay, gaar ahaan jiilka cusub oo ciidanka buliiska Soomaaliyeed anigaan ka tirsanahay. General Cabdi, ilaahay ha u naxariisto, ilaahay waxaa looga baryaya ducadii halkan looga duceeyana inuu aqbalo kitaabkiisa gacanta midig laga saaro, dhammaanteenna samir iyo iimaan wax waha qof lagu fahmo. Waxaa leeyahay magac aad iyo aada u dheer oo insha allah lagu wada dayan doono. Waxaan codsi u soo jeedinayaa wasaaradda iyo ciidanka buliiskaba in aad looga warhayo reerkiisa, qoyskiisa, caruurtiisa, sida goonida loogula dardaarmay inuu gacanta ugu hayo. Dardaarankaasna aniga waa sii xoojiyey muddadii aan xilka la wareegay. Waxaa ugu adkeed iskudaygii Soomaaliya dibadda looga yimid, iskudaydii la isku dayay dokumentigaas in la qaado, si gooni ah ayaan ugula dardaarmay. Cabdireere, allah yarxam, allah u naxariisto, taariikhdu nooga tegay. Shaqsi ahaan waan u aqaanin dabeecad wanaagsan, asluub badan ayuu ahaa. Waa qof walba wuxuu xusayaa maanta badbaadada ay heshay wasaaradda arrimaha dibadda. Ugu dambeyntii kulanka waxaa soo gabagabeeyey wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Balal Cismaan, waxauna sheegay in taariikhdu ay xusi doonto General Cabdi Maxamed Samatar. Oo runtii ay arkayd in qof shaqsi keligiis ku istaago inuu badbaadiyo hanti qaran, iyo wuxuu u istaagay inuu naftiisa u huro qaran, in uu badbaadiyo wixii ugu muhiimsanaa ee qaranku lahaa, xogta weyn. Xog kasta oo qaranka lahaana saad ogtihiin oo ay dad kale la wadaagi jireenna waxay ku jirtay wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaradaha kale waxay yaallaa xogtooda, waxay qayb ka yihiin xogta taalla wasaaradda arrimaha dibadda. Asagu taariikhda wuxuu uga tegay calaamad aan tirmayn. Laakiin wuxuu annagana nooga tegay challenge ay tahay inaan qaadano, oo leeyahay waddadaana waddada saxda, waddadaana waddada himilada qaranka lagu gaari karaa, waddadaana waddada Soomaalinimada, waddadaana waddada lagama maarmaanka, waddadaana qof kasta looga baahan. Allah u naxariistay General Cabdi Maxamed Samatar ayaa lagu xasuusan doonaa badbaadinta kaydkii wasaaradda arrimaha dibadda oo tan iyo markii ay dhacday dawladdii dhexe ee dalka isagu uu gacanta ku hayay. Xasan Kaafi Xaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho. Diiwaangelin karaan Premier Wallet.
dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akoonkaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa, kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.